xuska xasuuqii ka dhacay degmada ayshaaca ee gobolka city 1960-kii ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ugu sareeya xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida aadan faarax ibraahim badiba mas-uuliyiinta dowlad deegaanka soomaalida qaar ka mid a dowladaha jaarka sida dowladda soomaaliya dowladda somalilan iyo sidoo kale dowladda jabuuti iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee gobolka city odayaal dhaqmeedka dowlad deegaanka soomaalida kooxaha fanka iyo suugaanta jabuuti iyo dowlad deegaanka soomaalida siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin shacabka qaybihiisa kala duwan ee gobolkaasi city haddaba degmadan ee ayshaaca ayaa waxaa ka dhacay xasuuq 1960-kii xasuuqaasuu geystay kalidii taliya xayle sillaase iyadoo la sheegayo inay dadka halkaa lagu xasuuqay ahaayeen dhammaantood dad soomaaliya laguna xasuuqay mabda ay aaminsanaayeen oo ahay soomaalinimo waxaana tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 1500 haddaba xuska xasuuqa ka dhacay degmada ayshaaca 1960-kii oo hadalle laga soo jeediyay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ayaa inta badan khudbadiisu ka hadlaysay soomaalinimada isagoo oo sheegay inay cudurka ugu weyn ee haya soomaalida uu yahay qabyaaladda taa beddelkeedana buu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar inaan ka midowno aanan si wada jira ula dagaalanno intii u dhimatay halgannadii isdabajoogka ah ee faraha badnaa ee shacabka soomaaliyeed u soo galeen inay ku badbaadsadaan naftooda maalkooda diintooda dalkooda iyo madax bannaanidooda halgannadaas faraha badnaa ayuu ka mid yahay kan ka dhacay ayshaaca iyo diidmadii dadku ay muujiyeen isla xilligaa waxaa iyagoo dad lagu laayay oo lagu xasuuqay magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka ilaxbuur qabridahab fiir meelo badan oo ka tirsan qaar ka mid a odayaal dhaqmeedka dowlad deegaanka soomaalida garaadada suldaanada ugaasyada iyo sidoo kale dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan ugaas mustafa ugaaska guud ee beesha ciise ayaa isna halkaasi ka hadlay iyo garaad kulmi iyo garaadool ayaa ka jiri jiray oo dadkaa lagu leynayo soomaalinimadooda inay soomaali yihiin bas wax kaloo dadkaa lagu xusuuqa ama lagu leynayaa ma jirin gobolka sinta islaan ku maqalnay ayshaaca maahayn waxaa jiri jiray islaan ku maqalnay kooxargeeta oo isna xasuuq geystay 12 bilood xasuuq isna ka waday oo dixaha iyo laga bixinjoolaleynjiraybilood oo buuxda dadkaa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 a
الصوماليين هاي ليه هاي صار شهرتين رك بدن بهو هالجميع وديكو جيم تلاتين وحين دوني إلينا ومضى الصوماليين من شرطة وصيدة أدونها ورمر يقبالي يوناك يستطفر qaar ka mid ah dowladaha jaarka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay iyo diblomaasiyiin halkaas ku sugnaa Cabdi Cali Ibrahim telefishinka horyaal degmada Aysha ee gobolka City